habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray qodobada kala duwan ee warka caawa ku daawanaysana waxa kamida madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Omar Gelle ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wasiirada arrimaha haweenka ee dalka Cote d'Ivoire oo boqoshaha howleed ku joogta Djibouti iyo habeynta maamulkana wasaaradda shaqada ayaa maanta qabatay wadatashiga dib u habeynta maamulka mararka qasana tirada shahaadada ku shiiday weerarka gardarada Israa'iil ku haysa ayaa gaadhay 12,300 oo shahaada qodobada iyo qodobo kale ayaa warka kula soconaysaan imkana ku soo dhawaada warkii oo dhan madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Omar Gelle ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay maanta wasiirada haweenka iyo qoyska iyo caruurta ee jamhuuriyadda Cote d'Ivoire madame Nancy Neba Touré oo boqosho rasmi ah ku timid jamhuuriyadda Djibouti madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Omar Gelle ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay wasiirada iyo waftiga ay horkacayso waxaana uu kala hadlay sida xukuumadda Djibouti uga go'an tahay si xoojinta xiriirka iskaashiga saaxiibtinimo ee kala dhexeeya Cote d'Ivoire wasiirada haweenka Djibouti iyo dhigeeda dalka Cote d'Ivoire ayaa mar si horeysay kala saaxiibtay heshiis isafgarad oo labada dhinac u sahlaya xoojinta dadaalka horumarinta arrimaha haweenka qoyska iyo waliba caruurta kulanka soo dhaweyna dhexmaray madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasiirada haweenka waxaa ka qayb galay wasiirada arrimaha bulshada ee dalka Marwo Muna Cusmaan Aadan waxaa sidoo kale u joogay safiirka dowladda Djibouti u jooga Cote d'Ivoire Maxamed Burhan Cali iyo waliba aqoonsulka Cote d'Ivoire oo u jooga jamhuuriyadda Djibouti Tommy Tayoro wasiirada haweenka iyo qoyska iyo caruurta ee jamhuuriyadda Cote d'Ivoire ayaa warbaahinta gabagabadii kulankaasi la hadashay waxaana hadaladeedii kamid ahaa d'être reçu par ce grand monsieur. Waxaan ku faraxsanahay la kulanka madaxweynaha jamhuuriyadda oo ah shakhsi ku wanaagsan ka shaqeynta nabadda Afrikada Bari. Kulankeena ayaa ku koobnaa booqashadeeda shaqo ee labada maalmood ah oo booqashadani ay ahayd mid aad u sareysa oo aan uga mahadcelinayo soo dhaweynta diiran ee aan kala kulmay dhigeyga wasiirada arrimaha qoyska iyo haweenka ee Djibouti. Waxay muujisay oo aan dareemay isku soo dhawaasho aad u weyn iyada oo dhaqamadeenu ay aad u kala fog yihiin aad ayaan uga mahadcelinayaa gees kale waxaan wada saxaxanay heshiisyo iskaashi oo aan hirgelinayno sanadkan 2023-ka sidoo kale waxaan ku casuumay wasiirada haweenka iyo qoyska ee Djibouti booqosho ay ku gaareyso dalka Cote d'Ivoire waxaan u boogay soo dhaweynta la ii sameeyay iyo martigelin heer sare ah waxaan ku faraxsanahay inaan la kulmo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo marwada koobaad ee dalka xubnaha xukuumadda oo aan u boogay xasiloonida iyo horumarka yaal Djibouti oo aan la kulmay dadyow aqoon leh oo ka go'an in dalkooga ay gaadhsiiyaan meel sare waana tahorseeday amba tahorseed u noqotay in ay koboc dhaqaale oo hor leh ay ku tallaabsato Djibouti 10 sano ee ugu dambeeyay Mika Cabdiad Bowma Santa waxaan sidoo kale wareysi la yeelanay wasiirada arrimaha haweenka iyo qoyska ee jamhuuriyadda Djibouti Marwo Muna Cusmaan Aadan waxaan hadaladeedi kamid ah madaxweynaha oo noo asmaxay inuu na qaabilo aniga wasiirada dhigayga ee dalka Cote d'Ivoire si aan uga wada sheekaysano socdaalkan ay ku joogto labada cisho oo socdaal shaqo ahaa socdaalkaasoo matalaya horta laba dhinac dhinac waxa weeye ilaaqaadka noo dhexeeya annaga ee dalka Cote d'Ivoire waa ilaaqaad xag dhaqaale xag istaraatiijiyadeed inaan ka wada hadalo ta labaadna wuxuu ahaa marka laga hadlayo horumarka dumarka ina wixii xirfado la haysto labada wadaniyaha ay haystaan inay isweydaarsan karaan haddii la yidhaaho ilaaqaadkaas oon doonayno si degdeg ah inaan u hirgelin karno intii noo hirgashay imaahina inta naga maqan wixii jidiida amba innovation amba halkan aaladaha cusub ee informatiga amba numeriga halkan ka gelin karayno horta marka u horeysa wadankan waa wadan aad nooga fog laakiin meelo badan amba xagyaal badan oon iskaga eegnahay oon aad iskugu dhownahay baa jira marka laga hadlayo dumarka halka la siiyey qiimaha la siiyey dumarka la siiyey horumarka wadanka laga siiyey marka meelo badan oo waxaa jira ay Djiboutina ay ku muujinayso horumarkeega iyo wixii ay gaadhay alxamdulillah rabbil caalamiin waxaan kasoo wada sheekaysanay ilaaqaad horumarka dumarka marka laga hadlayo inay noqoto dumarku waa 100% ayay wadanadeena matalaan 100% wadanku markuu ku jiro dariiqado horumarineed ina la isticmaalo xooggooga waxgaradkooga xirfadahooga xilli
فدي ولا أيوهين إن أنبقاتك أوهرية إن دمرك ودقائق أوهرية إليهين أنك وحى أردن هنا دلالك أفريقنا أي كجران إن أي هرمرك وجا سيحوجيان إن عند استعماله دمركي أن حل والبان هريسينو إن أنكو أنكو هذا شيء كسنه إن وح جراء ويا مدن دايدا إن أنت أنا هسنا ما هنا أنت قبل لا تناسي جرسينو inta ay joogto dalka wasiirada haweenka iyo qoyska ee arurta jamhuuriyadda Cote d'Ivoire Nasen Eba Touré ayaa waxay booqasho ku tagtay xarunta xanaanada arurta ee Daryeel halkaas oo ay ku soo indheendheysay adeegyada muhiimka ah ee binaadantinimo ee xarunta ay qabato ee Daryeelka ubadka yaryar masuuliyiinta xaruntaasi xanaanada arurta ee Daryeel ayaa ugu warbixiyay wasiirada qaybaha kala duwan ee xaruntaasi sida qolalka xanaanada ubadka gaardiriiga iyo waliba goobaha kale loogu talagalay caruurta yaryar ee ku jira xaruntaasi. Dalka Cote d'Ivoire waxay booqatay xarunta daryeelka ubadka dhexe halkaas oo ay ku soo aragtay qaybaha kala duwan ee ubadka ku jira isla kolkaana mas-uuliyiinta kala duwan ee xaruntaas ay macna faahfaahsan ka siiyeen adeegyada ay qabato xaruntaasi Centre de Protection des Enfants waxaana booqashadaasi ku wehelisa wasiiradda arrimaha bulshada Marwa Muno wasiiradda arrimaha haweenka Marwa Muno Cusmaan Aadan intaasi kadib waftiga ballaaran ee hoggaaminaysa wasiiradda arrimaha haweenka ee dalka Cote d'Ivoire waxay booqatay xarunta dhexe ee ururka qaran ee haweenka Djibouti oo loogu sameeyay soo dhaweyn aad u ballaaran iyada iyo waftiga ballaaran ee hoggaaminaysa wasiirada arrimaha haweenka ee dalka Cote d'Ivoire ayaa booqasho ku samartay qaybaha kala duwan ee xarunta INFD iyo waxqabadka kala duwan ee dhinaca hal abuurka haweenka oo macna faahfaahsan ay ka siiyeen mas-uuliyiinta xaruntaasi xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Djibouti oo kulan warbixineed qabatay ayaa halkaa ugu soo bandhigtay wasiirada iyo waftiga ballaaran waxqabadka kala duwan ee haweenka ee xarunta INFD ee ku aadan horumarka haweenka xogayaha guud ee ururka INFD ayaa tibaxday in ururku uu ka shaqeeyo horumarka guud ahaan haweenka Djibouti gaar ahaan ilaalinta xuquuqdooda iyo waliba taabagelinta horumarka kala duwan ee dhinaca waxbarashada haday tahay caafimaadka iyo waliba xoojinta hal abuurka haweenka Djibouti taas oo suuragelisay in haweenku ay door muhiim ah ka qaataan guud ahaan horumarka iyo hawlaha qaranka kulan warbixineedkaasi waxaa ka hadashay wasiiradda arrimaha haweenka ee Cote d'Ivoire oo faahfaahin dheeraada guud ahaan ka bixisay waxqabadka INFD iyo weliba dadaalka qaranka ugu jiro horumarinta haweenka waxaana hadaladeed ka mid ah wasiiradda de femmes de Djibouti depuis 1977 haweenka Djibouti tan iyo 1977-kii waxay ku tallaabsadeen horumar ay hormood u tahay marwada koowaad ee dalka oo gaarsiisay ururkan haweenka ee Djibouti heer la mahadin karo waxaan hambalyada u marinayaa xogayaha guud ee ururka waxyaabaha badan ee halkan la soo bandhigay oo aan idin leeyahay waxaad qabateen shaqo aad u wanaagsan tani waxay muujinaysaa shaqada wadareed ee haweenka ururkan qaran ee haweenka Djibouti iyo ka go'naanta qiimaha qaranka dalkoogan waxaan si weyn u jeclaystay sida aad ugu hawlan tihiin amba aad ugu muujiseen dareen dhab ah siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda ee uu idin jeexay iyadoo oo geeska lana marwada koowaad ay kaalin
وين كقاعدته هرودجا أور كان قرن إهوان كجيبوتي هي UNFD وحاسدوا كلا كلن كاسي كدعي حرنتا UNFD كهذا شيء وزير الدا أرمى هوان كي قيس كمرومون عثمان آدم وحنا هذا الذي كمدا à nos premières dames de ce pays, feu Madame Aïcha Bouqouré. Mouhan Hambalyaniya, Mrou Aïcha Bouqouré, Allahou Nahariste, iyo Mrou de Kobad, e Hadda e Delkin, Mrou Khadra Mahmoud Haïd o Yadu, Ambedamantoud, Dedalouin, Kubihi, Urkan, Karan e Hawenke Djibouti, si ay Ugar Siyan, Wadawana, Aksan si Hawenke Djibouti, Aina Ugahil Mamin, Urkogan, Wahan Kurejouina Haï, Mrou Alba, Inan Yelono, هيكس وين أو أن كودي سنة هاي نبض يوستا غيرسي دمانتين أن اسكم بذيني نو نبض دا غوبل كان أيا أن سيوين أغشقين جيس كلنا هوينك واحا أي دور وينك عياران أن باقي كجيران سفافوري دين عيادة حالين تخلافي دا دودها إيو لاتشياد بلشادة أو انتو باكا ترجميسا دور وين أو هوينكين واي كليهين بلشادة الدالكوغان جبوتي iyadoo hormoodka ahaa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdul Qadir Kaamil Maxamed wasaaradda shaqada ayaa maanta soo qabanqaabisay dood cilmiyeed qaran oo ku saabsan dib u habaynta maamulka oo halka dhigiisu ahaa dib u habayn loo dhanyahay oo ku wajahan horumar waara shirkan wada tashiga ayaa guriga umada ka socon doona muddo 3 maalmood ah munaasabada furitaanka shirka waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha baarlamaanka qaranka mudane Dalayte Maxamed Dalayte wasiirka shaqada mudane Umar Cabdi Saciid iyo xogey fulinta dib u habaynta maamulka Maxamed Awale waxa sidoo kale u joogay qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda Xildhibaano wakiilka UNDP iyo qaar ka mid ah gudoomiyeyaasha golayaasha maamul ujeedada dib u habayntan ayaa taabanaysa wasaaradaha ugu waaweyn waxana ay kala yihiin xasilinta dakhliga dawladda iyadoo la xoojinayo nidaamka dijitaalka ee wasaaradda miisaaniyadda dirigelinta maalgashiga gaarka loo leeyahay ee ku aadan dhimista shaqo la'aanta kobcinta hal abuurka ganacsiga iyo waliba tayada maamul ee wasaaradda shaqada in la xoojiyo awoodaha wakiilada dawladda iyadoo loo marayo heerka ku dhawaaqida adeegyada muwaadiniinta ee wasaaradda shaqada saddexdan maamood ee aqoon iswadaarsigan waxa uu soo saari doonaa ujeedooyin looga gol leeyahay casriyeynta maamulka taas oo uu horseedi doona qorshayaal waxqabad oo mudnaan leh oo lagu gaari karo horumar la taaban karo oo dhinaca maamulka ahi wakiilka UNDP waxa ay sheegtay in ay rajo weyn ka qabto in kulankan uu suurageliyo guudaan dadaalada loogu jiro dib u habayn dhaqanka dawlad wanaaga oo laga dhigayo adeegyada baytir bulshada kuwa udub dhaxaad u ah waxqabadka dawladda oo waafaqsan ajendaha qorshaha horumarinta qaranka 2015-ka waxa kulankaasi ka hadlay xogeyey fulinta dib u habaynta maamulka Maxamed Awale waxaana hadaladiisa soo eegay soo turjumay Maxamed Cabdi honneur pour moi et mon équipe de vous voir prendre part à cet événement d'importance capitale waxaan aad ugu faraxsanahay ka qaybgalka munaasabadan ballaaran ee muhiimka ah ee looga hadlayo siyaasadda xukuumadda ee ku aadan arrimaha dib u habaynta maamulka sidoo kale waa arin aad u weyn in hay'adan ay ka shaqeyso arrimaha la xiriira dib u habaynta in aan soo bandhigno guulaha iyo in si wadajir ah loo qeexo aragtiyaha ku wajahan amuurahan qaybta dib u habaynta oo mug leh ayay dawladdu ay sameysay dhowrkii sano la soo dhaafay gaar ahaan iyada oo loo marayo xogeyaha qaabilsan arrimaha dib u habaynta maamulka qaybaha uu ka kooban yahay dib u habaynta maamulka ayaa waxay tahay casriyeynta shaqaalaha dawladda horumarinta dhiirigelinta wakiilada maamulka iyo taabagelinta adeeg bixin tayo leh oo loo fududeynayo maamulka bulshadeena taasoo arrimahani ay yihiin kuwo mudnaanta koobaad la siinayo tallaabadan ayaa waxay tahay mid xafiiska loogu magacdaray SICRA ay ugu jirto casriyeynta dib u habaynta maamulka dawladda Maxamed Cabdi aad buu mahadsan yahay sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay wasiirka shaqada mudane Cumar Cabdi Saciid oo hoosta ka xariiqay in rajada laga qabo shirkan ay tahay inay ka soo baxaan talooyin wax ku ool ah oo waxtar weynna u leh guud ahaan shaqada iyo shaqaalaha iyo weliba adeega dadweynaha loo qabtaa yiri waxaan hadaladiisa ka mid ah En effet, s'est engagé depuis 2016 sous l'impulsion du président de la République, son excellence Ismaïl Omar Guelleh. iyadoo hormood ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaïl Omar Guelleh, dalkeenu waxa uu go'aansaday 2016 inuu sameeyo dib u habeyn ballaadhan
oo ku aadan dhinaca maamulka dibo habayntaasi oo si gaar ah u taabaneysay dhinaca tayeynta iyo horumarinta adeegyada dawladda rabitaankaasi la dhaqaajiyay sanadkaasi 2016kii waxa uu yahay mid halkii u yaala xukuumadda iyo madaxweynaha fadhigan dad cilmiyeedka ee maanta waxa uu yahay mid aan ku kulminay buuri dhammaan qaybihi kala duwana ee ku lug lahaa arintaasi si aynu u qiimeyno wax qabadkeenii laga soo bilaabo markii aan dhaqaajinay mashruucan 2016kii sidoo kale aan u dejino horumarinta nidaamkaasi xogaynta fulinta ee qaabil san isku dabareedka hawlaha waxa ay qaaday buuri talaabooyin ballaaran oo lagu xoojinayay amurtan waxa kamid ah buuri mashruuca dhawaaqa adeega muadinka oo ah mid dhammaan hay'adaha kala duwan ee dawladdu ay si ballaaran ugu dhaqmayaan sidoo kale marka hore sharci dejintiisa loo bandhigay gabagabada fadhigan dad cilmiyeedka ah waxa uu kaalin buuxda ka qaadan doonaa lugta labaad ee dib u habaynta hawlaha dhinaca maamulka dawladda waxa uu si gaar ah u taabanayaa dhinaca maaraynta shaqaalaha maaraynta dhinaca nidaamka elektroniga iyo maaraynta dhinaca adeegyada dawladda ugu horeyn aan qabaa in shaqaaluhu ay kaalin door kaga jiraan buuri dhinaca horumarinta shaqada waxana aan qabaa in xoogaa gaabin ay jirto waxana taasi aan kaga gudbi karnaa in cidii shaqo wanaagsan la timaada isla markaaba iyada la abaal mariyo oo la dhiiri geliyo si shaqaaleheenu u noqdaan kuwa firfircoon خدير جداد بوماتين سيدا وكلا وقدم بانو حكا حضلي رئيس الوزارة الجمهورية دمضان عبد القادر كامل محمد او قيس تيسا تلمامي قولها هور مرنات اي لغا سمي يبو لغا ديگا ديبا هبين تمام الكا وحانا هذا الذي سي كمي دا رئيس الوزارة Puis honoré d'être le parent de ce colloque national de la réforme de l'administration شرف وين اي اي تحاب ورين عن ماتا قدوميو دود علميات كان كان لغا حضليو ديبا هبين تمام الكا انيقو عمد حمام الكا دولد فردقان waxa uu ka mar furayaa buuri sida ay noo go'an tahay in aynu ka dhigno maamulka mid laga helo adeegyo hufan 20 sano u dambeysay buuri dadaal dheer ayaa waxa loo galay sidii dib u habeyn gun iyo baara lagu sameeyay lahaa maamulka waxana dib u habeyntaasi ka mid ah buuri axdiga baaqa adeega muadinka oo amid xoojinaya muamalka xafiisada dawladda iyo shacabka ay u adeegayaan waxaan aad u hambalyeynayaa buuri horumarada laga sameeyay dhinaca cashuuraadka horumarka dhinaca maamulka dib u habaynta dhinaca shirkadaha dawladda iyo dhiirigelinta shaqaalaha sida in dib loo eego istaatiigooga iyo in la dardar gasho fudaydinta dhinaca shaqada anigu abuuri madaxa maamulka waxaan ka rajaynayaa fadhigan in aad yeelatiin dood cilmiyeed midho dhal ah oo aynu ku sii xoojino buuri maamulka sidoo kale waxaan ugu yeeri buuri dhammaan ka soo qaybgalayaasha haddii yihiin cilmi baarayaasha iyo aqoonyahannada in dood cilmiyeedkan aad si ballaaran ugu lafagurtiin nidaamkeena dib u habaynta maamulka si aynu tallaabada mar kale hore ugu sii dhigno xukuumaddu dib u habaynta xoojinta adeega dawladda waxa ay ku sameysay buuri maalgelin ballaaran dhinaca qalabka iyo shaqaalahaba si aynu uga gungaano yoolka ah in aynu helno maamul suuban oo dadka oo dhan ay ka wada faa'iideystaan maanta fadhiga dood cilmiyeedkan waxa aynu u marti qaadi buuri in ay ka soo saartin tolooyin wax ku ool leh oo markaleeti aan ku sii xoojino hawlaheena shaqo dhamaatiin waxa mudantii buuri in aynu wada gurfeyno sidoo kale carqaladaha in hor yurora si aynu talaabada hore ugu sii dhigno waxaan hadda si rasmi ah ugu dhawaaqi in dood cilmiyeedkii uu furmay markii hadaba khudbado ay dhamaadeen waxaan horeysi aynu la yeelanay maxamed xasan gudoomiyaha degmada balbala maxamed suge mas'uul ka tirsan wasaaradda ballaarinta maamulka iyo gudambeyn maxamed awale sekra waxaan hadaladooda kamida kumika balbala hadaan ahay waxaan jecelnahay dukumooyada administrationga raagaya 15 15 administration dabacaymadayo kolooga waxaan doonaynaa inay wax qurux badan ay ka soo baxaan dukumoas ayaanina lagu qaato saacado in la ruuqato imika system digitalization ma jiraa dowladda oo horumartay aaladda digitalka jirta wax kasta way dhibiraadeen waxa la xawiidisanayna hadda 3 casho anako ayaana ka maqnaaneen waxa la isla eegi doonaa muddo 3 casha
oo laga wada laga wada hasaabaya oo la isla falanqeynaya sidii u wanaagsanayd si loogu qaban lahaa in dib u habeyn wanaagsan oo tayo leh oo meel marta oo hagaajisa shaqaalaha waddanka jamhuuriyadda Jabuuti maantana waa tii u dambeysay ee maaragtay halka maaragtay lagu furayay kolka inta ka bacdu laba expert baan la joogta dhamaan way ka soo wada qayb galayaan maaragtay society civil ka administration generalka dhamaan fadhi saddex isha jiri doona taana waxa lagu falaqayn doona sidii ujeedada maaragtay mustaqbalka dambe wax looga soo saari laha dabadeed halkaana loogu dhaqmi laha reformigana maaragtay lagu hagaajin laha wararka kale ee dalkana waxaa kamid ah wasiirka warfaafinta qaabilsan naboosaha iyo isgaarsiinta mudane Radwaan Cabdullaahi Baadoon ayaa saaka gudoomiyay munaasabad lagu dhaqaajiyay tababar heer sare oo ku saabsan horumarinta kaabayaasha isgaarsiinta iyo isticmaalka tiknoolajiyada casriga ah ee dalalka carabta waxaa soo qaban qaabsay wasaaradda warfaafinta qaabilsan naboosaha iyo isgaarsiinta oo kaashanaysa ururka caalamiga ee isgaarsiinta tababarkan oo ka socon doona hoteelka Campeski inta u dhaxaysa 19 ilaa 22 bishan munaasabada afurtaanka waxaa u joogay xogeyaha guud ee wasaaradda warfaafinta Ahmed Yusuf Ilmi iyo agaasimaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Jabuuti Telecom mudane Maxamed Asowi Buux waxaa sidoo kale ka soo qayb galay khubaro ka socda ururka caalamiga isgaarsiinta oo tababarka ku soo bandhigay guud ahaan kaabayaasha dhinaca isgaarsiinta iyo waliba sii xoojinta casharada la xidhiidha ka faa'iidaysiga tiknoolajiyada casriga iyo habkii loo dardargelin lahaa amuurtaasi shirkaasi waxaa ka hadlay wasiirka waafaafinta qaabilsan naboosaha iyo isgaarsiinta mudane Radwaan Cabdullaahi Baadoon waxaana hadaladiisi ka mid ah C'est pour moi un grand plaisir de prononcer cette allocution d'ouverture de l'atelier de formation sur la planification des activités liées waxaa ii tahay farxad gaar ah inaan halkan khudbad aan ka soo jeediyo munaasabada furitaanka aqoon qorarsigan ee tababarka la xiriira horumarinta kaabayaasha waxaa horta idinku soo dhaweynaya Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah dal lagu kulmo oo wax la isku weydaarsado waxaan marka hore uga mahadcelinayaa taageerada ururka caalamiga ee isgaarsiinta tababarkan ayaa waxaa aqoontooda ka bixinaya khabiiro caalami ah oo ka socda hay'adda caalamiga ee isgaarsiinta tababarkan ayaa waxa uu yahay mid ku salaysan fursad aan wax isku dhaafsanayno arrimaha la xiriira horumarinta kaabayaasha ee waxyaha nimeriga munaasabadan ayaa waxaa maanta u jooga wafdi ka socda dalalka dowladda carabta kaasoo kulankan lagu qabtay Jabuuti marwooyin mudanayaal tan iyo kolkii aan madax ka noqday wasaaraddan waxaan ka shaqeynay horumarinta iyo waxqabadka isgaarsiinta ujeedada ugu weyn ee horumarinta aqoonta iyo xirfadaha ka qaybgalayaasha ee qorshaan ganacsiga iyo cusigooda ku dhaqanka ee macnaha guud ee taageerada siyaasadda ee horumarinta kaabayaasha dunida imika si weyn ayay ugu xidhan tahay fibro optiga si loo raali geliyo macaamiisha iyo waxqabadka isgaarsiinta guddiga isku dhafka ee Jabuuti iyo Saudi Carabiya ayaa isku yimid kulankooda shaqo ee caadiga madashani kulmisa labada dal ayaa diirada lagu saarayaa horumarinta xiriirka iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo boqortooyada Saudi Carabiya shirkan oo ka furmay hoteelka Campeski caasimadda waxaa si wada jir ah u gudoomiyay safiirka dowladda Jabuuti uu jooga Saudi Carabiya Diyadiin Saciid Baamakrama iyo ku-xigeenka xogeyaha gaadiidka iyo adeega logistiga ee boqortooyada Saudi Carabiya Dr. Mansuur Al-Turki shirkan oo gogol xaar u ah shirka berri ee heerka wasiira ayaa lagu falanqeynayaa iskaashiga labada dal ee arrimaha diblomaasiyadda dhaqaalaha ganacsiga iyo maalgashiga waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray arrimaha ay ka mid yihiin gaadiidka logistiga warfaafinta tamarta waxbarashada iyo caafimaadka safiirka dowladda Jabuuti u jooga Saudi Carabiya Diyadiin Saciid Baamakrama ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay waftiga ka socda boqortooyada Saudi Carabiya waxaana uu tilmaamay ahmiyadda ballaaran ee ku dhigan kulankan oo mar kale xoojinaya xiriirka iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jabuuti iyo boqortooyada Saudi Carabiya ku-xigeenka xogeyaha gaadiidka iyo adeega logistiga ee Saudi Carabiya Dr. Mansuur Al-Turki oo ka hadlay kulankaas ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu mahadcelinayo safiirka iyo dhammaan dowladda Jabuuti soo dhaweynta walaaltinimo ee aniga buu yidhi waftiga aan hoggaaminayo tan iyo intaan ku suganahay jamhuuriyadda Jabuuti waxaan soo dhaweynayaa qabanqaabada shirkan oo aynu
gogosha ugu dhigeynay wiil isla kolkaana aragtida aan isku wadaarsanayno habkii aynu u sii xoojin lahayn xiriirka iyo iskaashiga walaaltinimo ee labada dal ee saaxiibka ah iyo walaalka ahba. Banka dhexe ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa qabanqaabiyay seminaar ku saabsan ka hortagga lacagaha been abuurka iyo maalgelinta argagixisada. Tababarkan ayaa qayb ka ah taageerada farsamo ee wakaaladda horumarka ee Faransiiska ku aadan xoojinta aqoonta iyo xirfadaha qaybaha kala duwan ee banka dhexe si looga hortago lacagaha been abuurka iyo sidoo kale loola dagaalami karo maalgelinta argagixisada. Ujeedadan seminaarka ayaa ah qiimeynta waxqabad ee hannaanka maaliyadeed ee banka dhexe iyada oo loo marayo mabaadiida hay-adda Gefimon oo ah hay-ad goboleed ka shaqeysa iskaashiga ka hortagga lacagaha been abuurka iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Khubaro ka socda wakaaladda Faransiiska ee AFD ayaa aqoontooda ka bixinaya tababarka. Khabiir hadlay waxa uu tilmaamay in tallaabadan loogu talagalay guud ahaan in lagu sii xoojiyo daahfurnaanta isla kolkaana kor loogu qaado biiri dagaalka ka dhanka ah lacagaha been abuurka iyo weliba maalgelinta argagixisada. Ali Daud oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee banka dhexe ee Jabuuti gaar ahaan waaxda kormeerka oo urtida u waramay ayaa waxa uu sheegay in Jabuuriyadda Jabuuti ay xubin ay ka tahay hay-addani Gavimon oo loogu talagalay guud ahaan in ay si dhab ah loo ilaaliyo wiiri lacagaha been abuurka oo dagaal adag lagu qaado isla kolkaana laga shaqeeyo wiiri ka hortagga maalgelinta argagixisada. Waxaan rajaynayaa in tababarku uu sida ugu habboon guud ahaan uu uga socdo biiri banka dhexe oo uu suuragelin doono kobcinta aqoonta iyo garaadka iyo weliba daahfurnaanta guud ahaan ee ku aadan dagaalka ay Jabuuti ay kula jirta biiri lacagaha been abuurka iyo weliba dagaalka ka dhanka ah kooxaha ee argagixisada maalgelintooda. Randana dhalinyarada deegaankaasi ee Randa ayaa waxa ay qabanqaabiyeen munaasabad ballaaran oo ay ugu talagaleen guud ahaan taageerada Qasa. Roobabkii ugu dambeeyey ayaa ka da'ay dalka kuwaas oo si weyn u biyo dhigay guud ahaan caasimadda. Roobabkaas ayaa ah kuwii deerta waxaana maalmihii ugu dambeeyey guud ahaan si wanaagsan ay uga da'een caasimadda iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka gudihiisa. Maalmaha soo socda ayaa sida ay sheegayso wakaaladda qaran ee saadaasha hawada roobkan ayaa ka sii dii doonaa dalka. Prefektirka Jabuuti ayaa dadweynaha gaar ahaan darawallada ku wacyigelinaya in ay taxadar ay muujiyaan si looga baaqsado in uu shil dhaco. Randa haddii aan kusoo noqdana, dhalinyarada Randa ayaa waxay qabanqaabiyeen maalin ay ugu talagaleen guud ahaan taageerada walaalaha Qasa. Xarunta horumarka bulsho ee degmada Randa ayaa waxaa ka dhacay maalin qaran loo ururinayo walaalaha Qasa. Dhalinyarada kala duwan ee degmadaasi ayaa sameeyay barnaamijkaasi oo isku xilqaamay inay qaaraan iyo taageero maaliyadeed ay u soo ururiyaan walaalaha Qasa. Dhalinyarada qaar ka mid ah oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in tallaabadan ay uga gol leeyihiin in ay ku garab galaan walaalaha Qasa ee duqeymaha bahalnimo oo kala kulmaya ciidanka Israa'iil. Isla wararka Qasa, tirada shuhadada Falastiin ee ciidanka Israa'iil ay ku dileen Qasa ayaa kor u dhaafay 12,300 oo ay ku jiraan 5,000 oo caruur ah iyo 3,300 haween ah sida ay sheegeen warbaahinta maamulka Qasa. Shalay ciidanka Israa'iil waxay duqeyn bahalnimo ay ka geysteen laba dugsi oo ku yaalla Qasa, halkaas oo ay ku dileen in ka badan 50 qof. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale shalay gudaha u galay isbitaalka Al-Shifa oo bukaanno tiro badan laga daadgureeyay, halka qaarkoodna ay waxyaalaba aanay ka soo gaadhay duqeymaha ciidanka Israa'iil. Dowladda Israa'iil ayaa cadaadis ba'an oo dhinaca bini'aadantinimada uu ka saaran yahay howlgallada ay ka fulisay isbitaalka Al-Shifa, inkastoo weli ayna soo bandhigin cadeymaha la xidhiidha in isbitaalku uu hooy u noqdo ama salig u yahayba Hamas. Qodobka ayaa u dambeeyay warkii habeenimo, tan ay kulan dambe nabadgelyo.